dowladda waddanka Iiraan ayaa waxaad ku martay inay ka aargoosan doonto kuwii ka dambeeyey dilkii loo geystay saynisyahankoodii ugu sareeya dhanka nukliyaarka ee Muhsin Fakhri Sadee oo shalay la dilay. Saynisyahanka barnaamijka nukliyaarka Iiraan Muhsin ayaa lagu khaaratiyay meel u dhow caasimadda Teheraan ee waddankaasi. Waxaa saasi sheegay wasiirka gaashaandhigga dalka Iiraan. Muhsin ayaa dhaawac ka soo gaadhay weerarkaas uu ku dhintay isbitaal ku yaalla magaalada Aabse. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Maxamed Jaafi Zarif ayaa cambaareeyay dilkaasi isagoo ku tilmaamay ficil argagixiso. Saraakiil kale oo reer Iiraan ayaa waxay dhankooda dilkaasi ku tilmaameen inay mas-uul ka tahay dowladda Israa'iil oo ay ka dambeyso. Waxay ku hanjabeen saraakiishani inay u argudi doonaan saynisyahanka shalay lagu dilay meel u dhow magaalada Tehran ee caasimadda Iiraan. Israa'iil weli kama haysan jawaabin eedeynta loo soo jeediyey, balse waxay hore Israa'iil u sheegtay in saynisyahankani uu yahay maskaxda ka dambeysa barnaamijka qorashoodiga ee nukliyaarka ee dalka Iiraan. Hay-adda sirdoonka reer Galbeedka ayaa rumaysan inuu saynisyahankani yahay shaqsiga ka dambeeyay barnaamijka qorashoodiga ee nukliyaarka ee waddanka Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa falkan lagu dilay saynisyahankeeda ku tilmaantay mid jabinaysa shuruucda caalamiga ah, isla markaasina mudan in la cambaareeyo. La taliyaha hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Ayatullah Khamenei ayaa ballan qaaday inay ka aargoosan doodaan kuwii isku dayay inay abuuraan dagaal soosa. Bayaan ay Jimcihii soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Iiraan ayaa lagu sheegay in argagixiso weysan ay bartilmaameedseen gaari ula socday Muhsin, madaxa cilmi baaridda iyo halabuurka ee wasaaraddaasi. Warbaahinta waddanka Iiraan ayaa sheegtay in dadka weerarkan ay geysteen ay israsaas kaga fureen gaadhiga saynisyahankani. Geesta kale, dowladda waddanka Iiraan ayaa ugu baaqday hoggaamiyaha guud ee qaramadii midoobay iyo sidoo kale golaha ammaanka ee qaramadii midoobay inay war ka soo saaraan dilka loo geystay saynisyahanka dhanka nukliyaarka ee dalka Iiraan ee maalinnimadii shalay la dilay. Xamse Dalxa, wararka telefishinka madaxa Banaani Star TV.